gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib so safar shaqo uu ku tagay dalalka holland awstria belgium iyo luxembourg safarkaas ayaa ku wajahnaa ka dhabaynta ballanqaadyadii ku aadanaa xiriirka aynu e la leenahay baarlamaanada dunida isdhaabsiga aqoonta ee fursadaha waxbarasho ee la xiriira shuruucda iyo sharci- dejinta iyo sidoo kale ka mir dhalinta doorka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka gudoomiyaha golaha shacabka ayaa taariikhdu markay ahayd oktoobar sagaalkeedii safar shaqo oo qaadanayay muddo shan iyo toban cisha uga ambabaxay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka isagoo ku sii jeeday qaar ka mid a dalalka qaaradda yurub gudoomiyaha oo safarkiisa qayb ka ahaa qorshaha dowladda oo ah soomaali heshiis ah dunidan heshiisla ayaa safar ku gaaray dalalka holand awstria bilgium iyo luxembourg tobankii bishii oktoobar ayuu gudoomiyaha golaha shacabka ah mudane sheekh aadan maxamed nur sheekh aaden madoobe magaalada deheeg ee dalka boqortooyada netherland waxa uu kulan kula qaatay vera bergam oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay adkeynta xiriirka labada baarlamaan iyo isdhaabsiga aqoonta ee la xiriirta xildhibaanada iyo halwadeenada baarlamaanada dalalka soomaaliya iyo holand taasoo muhiim uu ah qorshaha dowlada ee soomaaliyeshiis a dunidaneeshiisla isla taariikhdaas tobankii bishii oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka ayaa waxaa uu magaalada he ee dalka huland kulan kula qaatay madaxweynaha maxkamadda i c c oo guddoomiyaha golaha shacabka xarunta maxkamaddaasi si weyn ugu soo dhaweeyey ayaa waxa warbixin kooban uu ka siiyeyaa sida ay u shaqeysa iyo qeybaha maxkamaddu ay ka kooban tahay mudane sheekh aadan madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuryadda federaalk ee soomaaliya ayaa sheegay in maxkamaddu ay tahay mid aqoon iyo khibradda ay ka kororsan karaan garsooreyaasha iyo qareenada soomaaliyeed koob iyo tobankii oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka oo ku guda jira booqashadiisa magaalada theheeg ayaa waxaa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha maxkamadda cadaaladda aduunka i c j gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa xarunta maxkamadda cadaalada aduunka ah waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maxkamadda waxaana ay wada qaateen kulan isbarasho iyo soxog waraysi isugu jira waxaana ay diradda saareen sidii markaasi soomaaliya loogu faa-iideyn lahaa khibradaha la xiriira arrimaha garsoorka sidoo kale guddoomiyaha ayaa warbixin laga siiyey hakiiska badda ee soomaaliya oo ay kenya muranka gelisay isla markaana baarlamaankii ku meel gaarkaha ay diideen xilligii uu guddoomiyaha u ahaa qaabka hadda maxkamadda ay u shaqayso iyo marxaladihii taariikheed ee ay maxkamadu soo martay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe oo ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa laba iyo tobankii octoobar waxa uu dalka netherland uu kulankula qaatay jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankaas oo uu hormuud u yahay danjira yonis yaasiina xaashi oo ah safiirka soomaaliya ee dalalka benelas la isku yiraahdo iyo midooga yurub jaaliyadda soomaaliyeed ee ku nool dalka holand ayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo wafdigiisa uga warbixiyey nolosha soomaalida dalkaasi ku nool iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin gabagabada kulanka ayaa guddoomiyaha golaha shacabka oo khudbad u jeediyey jaaliyadda kulanka joogtay waxa wa u uga warbixiyey xaaladda guud a waddanka isagoo u sheegay in dalka hadda uu ka socdo kacdoon dadweyne oo lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta sidoo kale waxa uu xusay in dalka ay ka jirto abaar ba-an oo saameysay dadka iyo duunyada jaaliidda reer nadarnaanna looga baahan yahay in kaalin mugle ay ka qaataan samata bixinta dadka soomaaliyeed eeay abaartu saameysay gudoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan madoobe ayaa saddex iyo tobankii oktoobar magaalada vienna ee xarunta dalka awstria waxa uu kula kulmay dhigiisa wadankaasi wolfgang sobotka kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay matahaneynta labada baarlamaan ee jamhuuriyadda soomaaliya iyo kan awstria iyadoo labada guddoon ay muhiimad gaara siiyeen sidii shaqaalaha ama howlwadeenada iyo xildhibaanada golaha shacabka ay u heli lahaayeen aqoon karorsi sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xusay in dalka ay ka jirto abaar weyn oo saameyn xoog le ku yeelatay dadka duunyada iyo deegaanka isla markaana dowladda soomaaliya hadda ay wajahayso maba ay ku jirto dagaal lagu ciribtirayo kooxa argagixisada ah haddana muhiim ay tahay in adeegyada nolosha bulshada asaasigaa u ah la gaarsiiyo deegaarada maleeshiyaadkan laga xoreeyay iyo meelaha kale abaarto ay ka jirto gudoomiyaha golaha qaranka baarlamaanka awstriya wolfgang sabootka ayaa dhankiisa balanqaaday in dowladda awstriya ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dagaalka lagula jiro kooxaha nabaddiidka ah iyo sidii kaalmooyn bani-aadinimo loo gaarsiin lahaa dadkay abaaruhu saameeyeen sheekh aadan madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhankiisa sheegay in dagaalka lagula jiro kooxaha argigixsada ay guulo waaweyn dowladdu ka gaartay iyadoo shacabkeeda kaashanaysa isla markaana loo baahan yay in si buuxda loo taageero dadka deegaanka his-abaabulay si guud ahaan dalka looga xureeyo kooxaha nabadiidka argagixsada gudoomiyaha howlihiisa shaqo sii wateya shan iyo tobankii oktoobar waxauu booqasho ku tagay xarunta hay-adda ka hortaga tijaabada nucleyerk ee magaceeda loo soo gaabiyo c t b t o oo ah hay-adda ay ansixiyeen sannadii kun sagaal boqol lix iyo sagaashankii golaha guud ee qaramada midoobay markaasoo ay sayiixeen boqol lix iyo sideetan wadan marka laga reebo afar wadan oo ay soomaaliya ku jirto waxaa xarunta hay-adda kusoo dhaweeyey wafdiga guddoomiyaha madaxa ugu sareeya hay-adda robert floyd kaasoo warbixin guud guddoomiyaha ka siiyey shaqada hay-addan ay hayso iyo sidaay muhiim ugu tahay ka mid noqoshada dal walba guddoomiyaha ayaa sidoo kale sharaxaad laga siiyey faa-iidooyinka ay soomaaliya ka heli karto haddii ay ku biirto kuwaasoo laga tilmaamay digniinada sunaamiga iyo xogaha ku saabsan shucaaca iyo sidoo kale wasaqada hawada ay sababo lix iyo tobankii oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka ayaa booqday xarunta hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee i a e a oo fadhigeedu uu yahay magaalada vienna ee dalka awstriya taasoo ay ku midaysan yihiin boqol shan iyo toddobaatan waddan sidoo kalena u taagan isticmaalka nabadgelyada ee hubka nukliyerka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa xarunta waxaa ku soo dhaweeyay agaasimaha guud a hay-addaasi refael garozi kaasoo sharaxaad ka siiyey guddoomiyaha waxyaabaha soomaaliya ay ka faa-iideyso hay-adda haddii ay ka mid noqonayso kuwaa oo ay ka mid yihiin nabadgelyada saameynta nukliyerka nadaafadda biyaha beri iyo badba la socodka dhaqdhaqaaqa hubka halista ah iyo maalgelintaa iyo sidoo kale taageerada hey-adaha ku shaqada le arrimahaasi koktoobar gudoomiyaha golaha shacabka ayaa booqday safaaradda soomaaliyeed ee magaalada broxeles ee dalka beljamka waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey danjira yunisa yaasina xashi oo ah danjiraha wadamada lay isku yiraahdo penelax iyo midooga yurub sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa oktoobar siddeed iyo tobankeedii la kulmay dhigiisa dalka beljamka oo ku soo dhaweysay xarunta baarlamaanka ee broxeles iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriir ka saaxiibtanimo ee labada baarlamaan sidoo kale waxay kulankooda diiradda ku saareen inay iska kaashadaan aqoonta horumarinta iyo tayada shaqaalaha baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya waxay la kulmeen madaxda baarlamaanada wadamadaas taasoo uu kala hadlay xiriirka iyo wada shaqaynta baarlamaanada wadamadaas iyo waddankeena soomaaliya sidii ay isku dhaafsan lahaayeen wayaragnimo dhinac kasta gudoomiyaha golaha shacabka ayaa safar shaqo ku tagay magaalada luxembourg city ee caasimada wadanka luxembourg waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka luxembourg venard edken koiaaatanki oktoobar gudoomiyaha ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada baarlamaan iyo sidii looga kala faa-iideysan lahaa khibradaha baarlamaanada dalalka soomaaliya iyo luxembourg iyo sidoo kale tobabarada xildhibaanada iyo halwadeennada golaha shacabka a ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe gudoomiyaha golaha shacabka ayaa dhiggiisa dalkaasi waxauu uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa waxauna sidoo kale xusay in baarlamaanka soomaaliya uu dhankiisa xoojinayo xiriirka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka isagoo ballan qaaday in ay wada shaqeyn fiican la yeelan doonaan baarlamaanka luxembourg ugu dambeyn laba iyo labaatankii oktoobar gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey aqalka boqortooyada dalka luxembourg waxaana uu la kulmay alberta felis oo ah boqor ka maamula dalkaasi gudoomiyaha golaha shacabka ayaa boqorka kala hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo boqortoyada luxembourg iyo sidoo kale sidii lusembourg ee kaalin weyn uga qaadan lahayd uu gurmashada dadka soomaaliyeed ee abaartu saameysay intii uu guddoomiyaha golaha shacabka ku guda jiray soo laabashadiisa safarka ayuu magaalada istanbul ee dalka turkiga waxa uu ku booqday guddoomiyhii hore ee golaha shacabka mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari oo howlo caafimaad u jooga magaalada istanbul ee dalkaasi turkiga waxa uuna guddoomiyah sheekh aadan madoobe uu sheegay in mudane maxamed sheekh cusmaan jawaari xaaladdiisa caafimaad ay tahay mid aad u wanaagsan ugu dambayn gudoomiyaha ayaa dib ugu soo laabtay dalka taariikhdu markay ahayd shan iyo labaatankii oktoobar waxaana garoonka diyaaradaha ee aadan cabdile cusmaan si weyn ugu soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo siyaasiyiin ka leh waxuuna guddoomiyuhu uu soo qaatay maalmo shaqo oo guul kusoo dhammaaday si uu u siyaanbaqaado howlaha horyaala golaha shacabka oo goor dhowa kalfadhigiisa labaad uu furmi doono socdaalka gudoomiya sheekh aadan maxamed nur sheekh aadan madoobe oo qaatay muddo shan iyo toban maalmooda ayaa guul kusoo idlaaday waxaana dhammaan madaxdii uu ku booqday dalalkooda ay soo dhaweeyeen in dalkeenna uu maanta leeyahay hoggaan xoogga saaraya xoojinta xiriirka dalkeenuu la leeyahay baarlamaanada caalamka waxaana aada loo bogaadiyey sida uu shaqada golaha shacabka u dardargeliyey gudoomiyaha golaha shacabka oo waqhtida fasaxa oo muddadii labada bilood ahaydna uu ku qaatay sidii hawsha golaha shacabku halkeeda uga sii wada lahaa